بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بلشاد صومال ملك سيجوغان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عادي عادي أنا وفرح سنة هنا المركز اللي نسهر فديسو بلشاد صومالي أسهر فديسو. برنامج كان بحول حيرة أرين عن مرة وكذا واجي وأهيد حساب حرسي أصيد و dadka aan ku dhiri waxa wax laga weydii kara ma ahan waxa laga xisaabtami kara dhamaan socdaal siyaasadeedkii dheeraa iyo waraahideedii aragtideedii afkaartideedii aan ka gudbinayo meedia dadka Soomaalida iyo kulamada gaarka ah aan u gudbinayo si dadka Soomaalida aan u tuso in aan ahay buug furan oo ay akhrin karaan oo ogaal ay ku dooran karaan taas dadan meesha suuga buuxo runtii falcelinta dadka Soomaalida ka falceliyeen aad iyo aad ugu mahadcelina intii isoo duceysay waxaan leeyahay ducada in Allah ay aqbalo aad iyo aad waa ugu mahadsantiin intii dhiirigelintii isoo jeedisana aad iyo aad ugu mahadsantiin iyagaan dhiirigelinta inay dhiirigelinta si wadaan baan rabnaa dadka Soomaalida noogu sheegaan intii su'aalaha qabtay waxaan rabaa inaan su'aalaha uga jawaabo su'aalaha kama wada jawaabi karo laakiin qaybo muhiim ah oo kamid ah ayaan ka jawaabaa jawaabuhu waxay noqon doonaan taxana oo aan saas uga jawaabo waxaan jawaabka su'aal ka helay Saadiq Cali Maxmuud oo laba su'aalood runtii ay qabay waana ku mahadsan yahay waxa uu hadii lagu doorto maxkamadda Suuriya ahayd ma meel marinaysa sidoo kale maqaamka magaalada Muqdisho maxaa kaaga yaal runtii waa laba shay oo aad iyo aad u qaali ah wax kaana ma ahane maxkamadda Suuriyaana dadka Soomaalida waxay ka qudaraynayaan inay soo afmeerto khilaafaadka siyaasadeed ee hay'adaha dawliga ka dhex dhaca baarlamaanka iyo xukuumadda ha noqoto ama madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ha noqoto maxkamadda dastuuriga culays badan ayaa ku hareereysna laakiin inta badan waxay ka imaan dirsaday madaxda markaas joogto oo isla hadii ay aad u taaleysaan ama idinka idinku keenta marka hadii laakiin maxkamadaha iyo hay'adaha nabadgelyada qofka hadii uu qalad gali rabo ka cabsada laakiin markuu saxan yahay iyaguna ay caafimaad qabaan kama baqo waxaan ku dadaali doonaa anigoo la kaashanaya cid kasta oo ay khusayso inaan meel marino maxkamadda dastuuriga ah waxaan ahay qof aan waligiis la dacweynin waligiis aan la xirin sharciga inaan ku dhaqmaan aqaanaa awooddeeda intay leegtaan aan isticmaalaan aqaanaa hadda kool ilaahay waa iga badbaadiyay dacwo iska dhaafi ku taag xataa iyo maaragtay waxaan soo saas u qaribay marka waxaan rabaa madaxweyne dastuurku leegyahay xil dastuureedkiisu leegyahay inaan noqdo oo aan u baahnay inuu ka badsado oo meelo kale cagacageeyo oo lana eg isaguna xil dastuureedkiisa la eg oo aan awoodihiisa qayb ka mid inta ka tago gaabisa ku yid in la yidhaahdo aan rabin sidaas daraaddeed maxkamadda ciladihii ay lagu hortaagnaan jiray meesha oo ay ka baxayaan markuu yimaado madaxweyne awoodda suuradkiisa la eg awoodda suuradkiisuna ay la eg tahay ay ku filan tahay marka waxaan leeyahay maxkamadda waa dhisaynaa waana meel marinaynaa dadaal badan aan gelinaynaa dad soomaaliyeed oo cadaalad rabo maxaan ku idhaahdaa wax laga cabsado ma ahan ha adeer waa meel marinaynaa waxaa ku soo aray arrinka maqaamka Muqdisho waa caasimada dalka waa magaalada madax macnaheedu waa magaalooyin kale oo badan hoos yimaadeen qofka Soomaaliga waa meel la rabo inuu isku soo haleeyo ma ahan tuulooyinka iyo gobollada degmooyinka jira laakiin qofka Soomaaliga soo joogay caasimad u tahay oo ku tashanayo oo ku xisaabtamayo magaalada waxay u baahan tahay in la qurxiyo in la qaabiyo in qofka imaanayo uu ogaado system iyo nidaam iyo shuruuc iyo qawaaniin inuu marti u yahay ee aanuusan marti u ahayn dad gaar ah iyo maaragtay koox gaar ah iyo gruubooyin gaar ah dhankaas waa mida oo dadka Soomaalida iyo maqaamka qalbigooda inay ka joogto la rabo maqaamka xuquuqda dadka markaasi joogana waxay ku salaysnaanaysaa kow horta inay dadku ay noqdaan dad awood u leh maamulka meeshaas maamulaya oo canshuuraha ka ururinayo oo adeegyada looga fadhiyo oo maaragtay adeegyada kala gedisan wax ka qabtana rabo inuu noqdo qof iyagu soo doorteen codkooda ku yin codkooda ku baxa golo iyagu codkooda ku keen u joogo la xisaabtanka u qaabilsan taas ayaa waxay keeni kartaa inuu musuqmaasuq ka baxo in maxaan ku yiraahdaa guddoomiye cabsanayo oo cidda magacaawda amay ka ridaa ka cabsanayo oo adeega marka qaarkood ka gaabinaya ama ka gaabinaya markasta inuu meesha ka baxo oo la doorta dadka la xisaabtami karo lama doorta meesha laga soo magacaabaya la xisaabtami karta ama ridi karta marka waxaan rabnaa nin codka reer Muqdisho ku yimid oo codka reer Muqdisho hadii uu waayo inuu ku baxayo og sidaas daraaddeedna si dan ah oo wanaaga inuu ugu adeegayo la hubo midda kale oo matalaada iyo xubnaha baarlamaanka waxay ku dhamaanaysaa hanaan guud oo loogu talagalay in awood qaybsiga iyo seejooyinka doorashooyinka iyo waxaa la halmaalay dhex galaan ay ku yimaadeen marka Muqdisho siday tahay ma ahaanays mana asaasho mana noqon doonto dadka Soomaalidana caasimad nadiifa ay isku soo haleeyaan ay wax ka noqon karaan inay noqoto ayaan rabaa waxaan kaloo rabaa magaalada Muqdisho
inay noqoto maamulkeeda mid ay dadka reer Muqdisho ay leeyihiin oo ay xukumaan oo ay go'aanka keenida iyo ka qaadidaba iyagu ay leeyihiin iyadoo arrimahan soo cidna shuruuc iyo isla garasho iyo isqaadasho lagu salaynayo. Waxaan su-aasha kale waxaa ii soo weydiiyey Cabdallah Cabdiraxmaan Axmed, waa mahadsan tahay. Waxa iga weydiiyey arrimo marar badan la iweydiiyey oo marar badan aan ka hadlay sababihii aan xilka uga tegay markii aan ka tegay oo nuxurkeedu ahaa in aragti kala aragti gadisnaan baahsan aniga iyo dowladdaydii madaxweynaha wasaaradda inoo dhexaysa. Marka waxa weydiiyey sababaha haddii ay sidaas ahaayeen oo sababo kale ma jiri karaan. Marka waxaan leeyahay xafiiska aan ka tegayna xurmaan u reebayay, madaxda aan ka tegayna waxbaan u reebayay, laakiin inta aan sheego afarta shay ah waxay ku filneed in aan xafiiska baneeyo oo maaragtay qof kale oo dowladdaydii nabad iyo nolol la jaanqaadi karin uu meesha yimaado. Marka taasaasay ku timid, xafiisyadu waa ammaana, waa in la dhowro, waa wax annaga ubadkeena ay leeyihiin, waa wax annaga aan leenahay, waa wax is-aaminkeena ku siran yahay, macnaha uu ku dhisan yahay. Sidaas daraaddeed afarta qodob ee aan sheegay ka badan ma rabo in aan ka sheego. Walaal aan wada shaqeynay ahayn, xurmo iyo xushmad bay igu lahayeen, waa qadarinahay aragtidii siyaasadeed ay ka duuleyntay aniga aan ka duulaya isqaadan weysa, waana qancin waayey marka inaan u baneeyo meesha saasay ku tahay. Marka horena waa sheega, markasna waa sheega. Magacaabidii iyo wada shaqeyntiina waa ay ku mahadsan yihiin. Dee sow ma ahayn oo yiri inay ma habooneyn inaad dib u dhigatid qof wixii adiga aad diidaneed maal marin lahaa, maya ma habooneyn. Waxaa habooneyd dowladda inay isla shaqeyn kartaa la rabaa oo isla socon karto. Waxyaabaha qaarkood waa lagu kala aragti gadisnaada, waan la wada joogaa, laakiin mar haddii ay waxyaaba asaasiya la isku khilaafo waxaa wanaagsan xafiiska hoose in la baneeyo oo xafiiska kore uu haro, oo isagu markaas maadaama aragtidiisa uusan bedeli karin amba uusan bedelin asagina u sarreeya, asaga bedelaadiisa ay culus tahay in markaas jaansiyo. Laakiin si wanaag wixii oo isku soo duuduuba hadda waxay timid wax xilligii aragtidii aan ku kala tagnay lasuuq geyn lahaa oo wax laga dhihi lahaa oo maxaa ku yidhaahdaa waa cusub loo bixi lahaa. Waxaan ku rajaynayaa 15-ka May wixii ka dambeeyo inay noqdaan caruuriyo suuban, subax wanaagsan la yidhaahdo, oo aan madax markaas joogta kaliya aan laga guurin aragtiyo, oo aan noolaan karin bulshada Soomaalida ku dhex noolaan karin amba aan ku cimri karin amba aan anfici karin laga guuro aragtiyo nool oo xayi ah oo waxtar leh loo guuro. Waxaa su-aal kale, su-aalo muhiim isoo weydiiyey Wanaagdoon Media group la baxay. Waxa uu leeyahay dadka siyaasiyiinta dalka yimaadeen oo ay ka shaqeysaan caruurtoodana banaanka joogaan, horta banaanka la tago siisa wadabi ma ahan, laakiin waxaan umaleynaa dad kale inuu weydiinaysan aniga ahayn waa aniga caruurteeda qaar ka mid a dalka joogaan, qaar kalena hadana ay leeyihiin ay banaanka ugu maqan yihiin. Marka nin dalka deganaay baan ahay mugdi waxbarashadii markaan kasoo laabtay kabacdi, haddana weli waa deganahay, caruurteyda qaar aa joogaan, qaar haddana kan ay leeyihiin dibadda ku joogaan. Marka taasi umaleymaayo xanuun badan inay tahay annaga aan ku dhibanna. Midda caruurtooda, dadka caruurtooda gudaha joogaan inay iyagu un maaragtay ay wax noqdaan, haddee waxa lagu noqdo waxay la tahay waa muwaatinnimada Soomaaliyeed iyo tayada qofka. Dastuurku wuxuu ogol yahay madaxweyne ma diidi kariyo, sidaas daraaddeed qofka Soomaaliga inay laba jinsiyad yeesho dastuurka u ogol. Dastuurku wuxuu ogolaa sharciga Soomaalida uu ogolyahayna madaxweyne inuu sharci meel mariya loo doortaa, inuu sharciga jabiyo looma doorto. Bulshada Soomaalida waxaa u taala marka qofkii baasaboor ajnabiya wato ba qaato in laga diidayo xeelka loo diiday in loo ogolaanaa waa wax madaxweyne ka sarreeya. Laakiin aniga waxay ila tahay cunsurka Soomaaliga dowladdiisii hooyada ahayd waa Soomaaliya, jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waaye. Intii Soomaaliya ay soo geli karto inay soo gasho in laga shaqeeyo oo ka faa'iideysan kartaan qabaa. Qof oo baasaboor ajnabiya wato suuragal maaha in laga mamnuuco, suuragal ma taha. Aniga waxay ila tahay qofka Soomaaliga duruufihii dalka ka abuurmay ayaa dad badan ku kalifay inay baasaboor ajnabiya qaataan, Kanada tagaan, Maraykan tagaan, Australia tagaan, meelo badan tagaan. Dadkaas dalkaada aan si ula kac ah amba si raalli ay ka yihiin aan uga bixin in haddana lagu ciqaabo la yidhahdo hadaad soo noqo dalkaaga waxba kama qaban karta. Aniga ma qabo, waan dareemaa mararka qaarkood runtii inoo dad badan oo gudaha wax ku bartay garabka lagu dhuftay oo dad dibadaha ka yimid oo maaragtay ay ka qaateen shaqooyin fara badan ay lahaayeen. Laakiin isu miisaamid waa hawl dowlad laga rabo, laakiin dhibkii qaxii dibad u qaxii ma qabo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa isu holoobay.
ama business sameeya ama siyaasad sameeya in meesha laga takooro. Marka qaarkood iska dhici kartaa dadka qaar inay u fikiraan inuu haddii dadkaas la joojiyo fursadaha ay badanayaan, laakiin fursadaha iyadoo muwaadinka ka faa'iidaysanaya ayaa lagu ballaarin karaa. Cabdicaziiz Axmed, aad iyo aad u mahadsan yahay Allaah kheyr. Waxa uu soo weydiiyey fikraddii ahayd maxaa ka samaynaysaa fikraddii dowladda hadda xilli ka dhamaaday doorashadeeda la qabanayo madaxweynaha, doorashadeeda la qabanayo 15-ka bishan oo ahayd waa markii ugu horreysay dacayada ahayd dacayada muddoy leedahay muddo haddii dacayada aad samaysanaysid dacaya abadiya ma jirto. Marka iyagana sidooda marka dambe waa ay joojiyeeno dacaya barnaamij iska dacaya ahaa. Marka kaas sidiisaa loo gudbaa. Waa markii ugu horreysa anigu aan bisha May subaxdeed aan soo tooso haddaad tiraahdid waa runtaa bisha May markii aad soo tooso 2002 haddaad tiraahdid. Laakiin barnaamij dacaya uu iska ahaa waxba loo daba raaci maayo doorashooyin la aaday waa iska dhaafaynaa taas. Laakiin wada aan looga dayanay noqonaysaa oo la awali mar is buunboonin xabdhaafa iyo wax qabasho badan ay dadku rabaan buunboonin badan ma rabaan. Taasi waxay marka buunboonin aad ahay ahayd ama marka qaarkood abuuritaan nidaamka federaaliga hagardaama soo gaartay ay soo gaarsay nidaamka hadda maaragtay 5 sano talinayay. Maxaa kaa qoondaysa nidaamka federaalka? Nidaam oo qofka madaxda ah uu dooranayo ma aha dastuurka ku qoran yahay dowladda magacaada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Madaxweynaha shuruucdaasi ku meel mari lahayd asaga hawshiisa tahay shuruucdaas sidoo ku dumi lahaa ma ahan. Marka nidaamka federaalka inuu hirgalo oo dadku labada lakab dowladeed ay bartaan ay dhaqaan ay ku dhaqmaan oo ay meel mariyaanan ka shaqeynaan. بسم الله الرحمن الرحيم عبد الفتاح محمد وحو ديي دلكا وها كا دشاي دغناش لاان اي قلاقل او دباتا او حالك او دغني او سن دغنين ما ها كا ييليس لا معامل حق الشباب شباب واخ بدنا كو عليلين شباب هدا دولت سومااليد اني هذا لا غلان ديار وما واي اوودي اي دباتو او معناها عوددي دلكا او لها ayay aaminsan yihiin inay xoog badan inta iyagu ay leeyihiin oo dowladda dhanka aysan dowladdu dhibaa wax dhibaa aysan gaarsiin karin oo ay ka adeeganayaan. Marka waxa ugu horreeya waa in hay'adaha nabadgelyada si fiican loo howlgeliyo oo laga dhiciyo bulshada Soomaalida cadaadiska ay ku hayaan iyo xoolaha sharci darrada ay ka qaadanayaan. Markii arrinkaas uusan u meel marin la tusana wada hadal lala furo wada hadalkaasna waxaa ka dhalan karo isqaadasho siyaasadeed oo ay ogolaadaan inay dalkii iyo dastuurkii iyo dowladnimadii iyo wadajoogii ay qayb ka noqdaan. Taas haddii la helan hadda waa dad Soomaaliyeed. Waxa uu soo weydiiyo kale dib u heshiisiinta siday tahay oo maaragtay dib u heshiisiinta aan rabno. Dib u heshiisiintu waa very important. Umadan heshiisayn wax ma samaysan karto, umadan heshiisayn amni kama shaqaysan karto, umadan heshiisayn dhaqaale ma horumarsan karto, umadan heshiisayn islaama waa dadkadeedan. Marka lafdhabar ay tahay waan aad iyo aadna waa u xiisaynaynaa. Maxamed Janna Gale waa mahadsan tahay su-aashaadana waa helay. Nuxurkeedana waxa uu yahay saabaan yeela la ku wareeriyay adigu maxaad kaga gadisan tahay. Wax kale maahin dadkaas oo waxaasaan sameynaya inta yiraahdo wixii sameey weynaa laba unbay ahaayeen. Mid aan ogeyn waxa ka horreeya iyo awoodda uu meesha la tagayo. Markaas wixii igoon isu miisaaneyn waxa uusan qaadi karin ama uusan meel marin karin. Marka hore ballan qaaday qofkaas wuxuu ku qasbanaa inuu fashilmo oo wixii uu meel marin waayo. Iyo mid niyad xumo ay ka ahayd oo og inaysan la sameyn karin laakiin dadka inay cod ku siiyaan oo meesha uu kusoo fuulo rabo labadaas anigu ma ihi. Waxa meesha iga horreeyana waad ogahay. Haddii qof oo dadkiisi dalkiisi inuu dhagar ku sameeyo oo waxaan dhici karin oo ku dhaco inta ku maaweeliyo keenana ma ihi. Markaa sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waan ka gadisnaanaynaa ballanqaadyadii saasan yeela aan socon karin. Haddaba waa ii muuqdaa waxaan socon karin waxaan socon karin. Waxaa kaloo jiraya haddana waxaan socon karin hadda inaan ku suuq galo ma rabo hadhowbay maaragtay aybna keenayaan dambina way taa marka horeba. Maxamed Cali yare aad iyo aad mahadsantahay su-aashaada waa helay. Amnigaad wax iga weydiisay, amnigana horaan uga soo jawaabay. Amnigu waa lafdhabarka, wax soo saar ma jiro, wadajir ma jiro, horkac ma jiro, diblomaasiyada naajixa ma jirto, maalgashi ma jiro haddii aan la helin amniga. Marka mudnaan 1-2-3 waa siinaynaa in bulshada Soomaalidu hadday isqilaafsan yihiin ay isku khilaafaan ay ku dhamaysaan wada hadal amba maxkamad ama dowladu kale celiso. Laakiin khilaafka uusan noqon mid qori la sito oo dadka macnaha sida shacabku waxay rabaan qori kutagmaa inaan waxaan soo afmeeraynaa in qori aan dan siyaasadeed lagu gaari karin shacabkana taasa ka dhaadhici doonto markaas ka dhici. Ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed sharafta badan ee na daawado oo na dhageyso waa uga mahadcelinaya ihtimaamka iyo xiisaynta ay na siiyaan.
su-aalaha waan ka jawaabnay. Su-aalaha qaar su-eeg oo isleh, marka hal jawaaba ka dhexayso qofka waa laga yaabaa inuu dhowr qof ay hal su-aal isu soo qoraan, laakiin marka dambe inaan ka jawaabnaa un muhima qof kasta inaan su-aasha jawaabta ugu soo celino ma ahan. Aad iyo aadaan idinka mahadcelinaynaa, waxaa lenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Annaguna su-aalaha waa ka jawaabi doonaa haddii ilaah yiraahdo. Waa markaan xafiiska joognayna in uun su-aalaha adduunya aakhira meeshay noqoto la isweydiina waan ogeyn, waana ku talagalnay. Soo dhowaada, aada u mahadsantihiin, marar badan oo isku soo noqnoqonaynaa.